إن أنت سو هدي حرني مدي دو ويدو مدحوين أنا مدحوين أنا مصبحون نغر ماي إن دات كيس كسر الحدانا أنا مصبحون نغر ماي إن أنا لشيت شيء ده أنا وصدح بلا سوق مر بلا شيء شيء ده برجع نغر ماي سينا أنا رسمي قادتي مدكوبن أو أفر يلا باتن ساعة أنا أقبتي إن وقصو جوابه موسى بيحي عبدي هو جميعها نفل عارجة أح إسنم السجا أو كاشنيا ننكح إسناه أح ويل كيسة أي أحرن تهاي قبضة لقمة عابو بشارة باندا محمد موسى بيحي وح أحرن قبضة ليرا هذا بشارة باندا أو أح قبر وريا أح وضيال دقن أيام دوان كدجي لباتا كدنا كرت حركة قبضة بل سم مركلة وح أي سوق بسطي بوجج يسيدو كله جوبها جارك أح إيدتكو أي كجهلة يدو أضياش نقن ك يوح جرد كهبر تعلو أي قاتين جوان كم الدم بيسا أو أح أفر يلبا تنساع جدهود هدي لجسو دين ويا جبرن إن أي بحنا يان إسلامر كان أي قادنا يان جواب رسمي أح أجب أهم بأي كج جواب يان جوان نضوض يتلابو ينكو ده وحسيدو كله أي كوباقين أضياشن إن مسبيحي حدي وبحيسن كرو أو إسكهايستو قبطن لغو مقعابو بشارة بانداي يدو سعد أي أشيغين إن أي أحران تحي ويلك مسبيحي أو لغو يقانو ويرادة سياسيين تم يسيدو كلي أفلقا دين تودبا ويلكن لغو مقعابو محمد موسى بيحي أياه وحا أو مدبا ستوس أح ugu muuqday in uu yahay nin saameyn ku leh marka la fiiriyo gudaha deegaanada SNM waxa sidoo kale loo arkay in uu yahay nin muusabixi uu adeegsado in uu weeraro dhinacyada siyaasiyiinta iyo sidoo kale aqoonyahanka iyo waxgaradka isaga ka soo horjeeda odayaasha habar jiclo ayaana banaanka soo dhigay ceebta dul hoganeysa xariga bushaar banda iyo sida ay uga jawaabayaan mid kamida odayaashu waxa uu sicad u sheegay in aysan aqbali karin in cid gaar ah ay u xirnaadaan goobaha danta guud sidoo kale inaysan aqbali doonin gabadhooda in ay u xirnaato ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi wiilkiisa waxaana sheegay in ay qaadanayaan go'aan kama dambays ah oo ay kaga jawaabayaan isku dayada kala duwan ee wiilka muusabixi isla markaana ay si cad banaanka ugu soo dhigayaan in wiilkaas uu si qalada edeb darro ah garb darro ah liidasho ah dhaqan xumo ah uu u haysto gabadhaas sidoo kale mid ka mid ah odayaashu waxa uu sheegay in maxamed muusabixi wiilka la yiraahdo uu si fiican u garanayo waxa uu sheegay inuu yahay wiil la kibriyay isla markaana magaca aabihiis ku fadhiya ama ku dhibaateeya dadka waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in uu siyaasiyiin weeraro oo guliba umarkii ugu dambeeyay maxamed kaahin iyaga oo la hadlaya oo soo weeraray waxa uu odaygu cadeeyay in maxamed kaahin oo ay la fadhiyaan oo wasiir ah oo gurigiisa ay joogan wiilkan uu yimid isla markaana uu si toos ah u adeeyay in isaga bishaar u xiran tahay waliba Muus oo Maxamed Kaahin si cad u bahdilay oo ugu yiri gabadhan anay ii xiran tahay ma furi kartid talaabana ma qaadi kartid taas oo ay ku sheegeen inay tahay talaabo ay ka yaabeen iyo sidoo kale go'aan ay ka fajaceen arintan ayayna ku tilmaameen inay tahay mid la yaab leh arin fajac leh arin argagax leh iyo sidoo kale talaabo u muuqata inay tahay mid gabi ahaanba banaanka soo dhigaysa aqabadaha iyo culaysyada gaarka ah ee dhinacyadan ay dul hoganayaan hoggaamiyaha nafl caariga SNM Muuse Biixi Cabdi ayayna ku sheegeen inuu yahay dhiigyacab arxan daran caruurtiisa dadka ka adeejiya isla markaana aan ogoleyn wax dhaqan wanaag walaaltinimo iyo sidoo kale horumar ahba in ay sameeyaan ciidamada nafl caariga ah ee SNM ayaa xaaladoodu waxay u muuqataa in ay faraha ka sii baxayso inay ka dhigan tahay xaalad halis ah iyo sidoo kale tallaabooyin lagama maarmaan ah iyo sidoo kale in ay cadeynayso in la joogo xilli ninkan waqtigiisu uu soo dhamaaday sidoo kale
mid kamid odayaashu waxa uu sheegay in ilaa hadda uu la yaaban yahay in iyaga oo odayaal dhaqana oo jifadhan oo beesha isaga ka soo jeeda oo deegaan leh oo nidaamka qaybka ah oo la hadlaya wasiirka arrimaha gudaha oo wasiir awood badan isla markaana xisbiga ama ururka kulmiye ee Muuse Biixad hadda kala wareegaya isaga oo taagan oo hadlaya in William Muuse Biixad uu soo diro isla markaana sidii la yaab kalahayd ee dhacday uu u baxdilo taas oo uu ku sheegay in ay tahay mid aan la fili karin mid aan la qaadan karin mid ay ila hadda fahmi la yihiin sida ay ku timid waxaana sheegay in wiilka Muuse Biixad 24 saac gudahood hadii uu ku soo furi waayo gabadha lagu magacaabo Bushaara Bandai in ay noqonayso in habar jeclo ay hubkooda qaataan dagaal u diyaar garoobaan Muuse Biixad uu bannaanka dhigtay go'aankiisa ah dagaalka iyo sidoo kale tallaabooyinka tooska ah ee ay qaadayaan taasoo ka dhigan in la joogo xilligii habar jeclo iyo Muuse Biixad ay madaxa isla geli lahaayeen isla markaana ay si toos ah dhinacyadaas uga qayb qaadan lahaayeen dagaalada iyo sidoo kale tallaabooyinka lagu soo afjarayo nidaamka Muuse Biixad ee Nafleecaariga ah mid ka mid ah odayaasha ayaa waxa uu sheegay in maalmo dhaweeyd oo dhan uu miskaxdiisa kaga fakarayay oo la yaabanaa isla markaana uu u arkay wax aan dhici karin in wiilka Muuse Biixad oo si cad xildhibaano ugu sheego in ay isaga u xiran tahay gabadha Bushaara Bandai oo waliba uu ku hanjabo in aysan uusan Maxamed Kaahin furi karin. Odaygan waxa uu sheegay in arrintaas uu arkay wax iska beenbeena xildhibaanka baraha bulshada uu geliyay isla markaana aysan waxba ka jirin. Balse waxa uu sheegay markii uu arkay in Maxamed Kaahin oo fadhiya wiilkan yar ka yimid xoog ku soo galay guriga amar bixiyay dadkii oran aamusiyay in Kaahin oo arkay aamusiyay in arrintan ay dhici karto. Odaygan waxa uu sheegay in la yaab ay arrintaas ku ahayd balse odayaasha isagu ka midka ahaa ayba iska aamuseen markii ay arkeen Maxamed Kaahin oo isagii la aamusiyay isla markaana xaaladiisu ay adag tahay oo garan la wax tilaabo ah oo uu qaado taas oo uu ku sheegay in ay ahayd arrin waligiis uu safileen in ay dhacayso balse uu xaqiiq ahaan arkay oo aysan cidna uga sheekeyn doonin Maxamed Kaahin ayuu sheegay in hadda uu muuqdo inuu yahay nin fashilmay guul dareystay oo xaaladiisuna ay tahay mid mar walba aysan wax badan ka soo kordhin marka la fiiriyo xaaladaha iyo caqabadaha gaarka ah ee ay wajahayaan wuxuu sidoo kale sheegay inuuba aqoonsaday oo aaminay warkii ka soo baxay dhankaas iyo baraha bulshada ee la xiriiray in Maxamed Kaahin oo xabsiga dhexe Hargeysa dhex taagan uu wiilka Muuse Biixad si cad u yiri dadka oran oo maqlaya Bushaara anay ii xiran tahay anaa haysta cid dambi ku haysata ma jirto anaa i dhibtasay ii hormarmaraysay ii soo caayisay anayna ii xiran tahay uuna iska tegay Maxamed Kaahin warqaba TV ayaana soo gudbin doona habar jeclo iyo go'aanka ay qaataan haddii la soo deyn waayo isla maantaba Bushaara Bandai.